kusoo dhawaada warka galabnimo caalam sida midiga fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar dambeelka furu daawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo jimca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah banaanbaxyo xoogan oo ka dhacay magaalada muqdisho isla markaasina ciidamo dhar cad ah ayaa dadkii kala eryay waxaan la arkay muuqaal si toos ah loo soo duubay oo nin xabada ku ridaya gabdho halkaasi ku banaanbaxaya madaxweyne farmaaji fahad yaasiin banaanbaxayaal kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo oo ku banaanbaxayay aagga isgoyska banaadir ee magaalada muqdisho ayaa nin aan heybtiisa la aqoonin laakiin la sheegay inuu dhar cad yahay xabada huwiyey gabdha halkaasi ku banaanbaxayay islamarkaasina sida muuqaalka aad ku aragtaan gabdhihii ayuu wejiga ka saarayaa bistoolada oo wataase ahaatee dhowr xabo ayuu kor u riday xaaladan ayaa iminka cirka u sii shareereysa in madaxweyne farmaajo oo shacabkii caburinaya hase ahaatee wariyaal qaarkoodna xabsiga la dhigay nin hubaysan oo rasaas ku furay shacab banaanbax ka dhigay magaalada muqdisho ayaa la baahinayaa meel kasta waxaana ka hadlay siyaasiyiin caan ahi muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in nin hubaysan oo dhar cad ahi oo haween iyo dhallinyaro dhigaya banaanbax loogu soo horjeedo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ee degmada hodan gaar ahaan isgoyska banaadir rasaas ku furay islamarkaasina si toosa loo arkayay ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale xiray laba wariye oo ka tirsan goobjoog sida uu xaqiijiyey maamulka idaacadda islamarkaasina halkaasi banaanbaxa si toos usoo tabinayay hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo durbadiiba ka hadlay dhacdadani ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in la beegsado shacab banaanbax dhigaya weliba gabdho u badan madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda waxay magaalada kusoo daadiyeen rag hubaysan oo dhar cad ahi oo jidka u taagan caburinta shacabka ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame islamarkaasina aan loo adkaysan karin mar uu ka hadlaya ninka hubaysan ee beegsaday shacabka waxa uu yidhi ninkan xabadda ku ridaya dhallinyarada dibadbaxayaasha dhigaya ciidankooda ayuu ka mid yahay haddii ay diideen dibadbax nabadeed maxaa diidaya in la iska difaaco waa waajib wadani ah iyo mid diini ahi in diktatoorka la iska qabto inta uusan xoogaysan ee uu tabarta yaryahay yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba ha ahaatee muuqaalkaad imanka arkaysaan si toos ayuu xabadaha u ridayaa ninkaasi gabdhaha ayaa banaanbaxayay islamarkaasina ku qaylinayay madaxweyne farmaajo ha dhaco doorasho xor iyo xalaal ahi qabo si kastaba ha ahaatee ciidamo dhar cad ahi ayaa iminka magaalada muqdisho aad u buuxa islamarkaasina labadii qof oo meel isugu imaata oo diidaysa madaxweyne farmaajo waxa ay doonayaan inay kala eryaan dhinaca kale guddoomiyihii hore baarlamaanka shariif xasan oo sheegay in aysan aqbali karin laba arrin oo uu isku rabo madaxweyne farmaajo shariif xasan shiikh aadan oo isna horay u soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed iminkana ka mid ahay musharaxiinta ku jira midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in xilligiisii maalmaha loo tirinayay haddana ay iyagu farmaajo u tirinayaan maalmihiisa haddii doorasho inta la isku dhiibo la isku beddelo la ogolaan waayo wixii horay u soo dhici jiray ayaa dhacaya taa iyada dhibaato waaye marka madaxweyne farmaajo waxaan leenahay ayaan dhaweyd sidii lagu doortay wuu og yahay madaxweyne farmaajo markii la doortay waa loo bannaan baxay marka maanta waxaan kaa rabnaa sidii oo kale inuu tartamo haddii uu guulaysto waa loo bannaan baxayaa haddii tartanka ku guulaysan waayane waa in uu sidii labadii madaxweyne ka horraysay gacanta uu qabto islamarkaasina uu ku wareejiyo si sharaf ahi xilka ayuu yidhi shariif xasan ayaa sidoo kale sheegay in aanay suuragal noqon doonin in madaxweynuhu keligii doorasho abaabusho islamarkaasina uu qabsado asiga keligiis haddiise uu yidhaahdo anaa dheela anaa garsoore noqonaya dadka ila dheelayana anaa keensanaa ma shaqaynayso waxaan leenahay annaga ciyaartooy isaga ka fiican inay la ciyaaraan aan rabnaa ee madaxweynuhu ciyaartooydu ha ogolaado shacabka soomaaliyeed sida garsoore ha noogu noqdaan laakiin hadduu yidhaahdo ani keligay baa dheela meel ay ka shaqaynayso ma jirta ayuu yidhi shariif xasan hadalka ka soo yeeray shariif xasan shiikh aadan ayaa qayb ka noqonaya baaqyada loo dirayo madaxweyne farmaajo oo lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayo doorasho uu isagu mar kale kusoo noqdo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba madaxdii asiga ka horreysay baaqooda waxa uu arkaa mid qarandumis ahi dhinaca kale ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo deegaano cusub kala wareegay ururka al-shabaab ciidamada militariga dowladda soomaaliya ayaa xoogaga al-shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada garbahare ee gobolka gedo howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada kale ah qalwo iyo bakaaro oo dhammaantood hoostaga degmada garbahaaray ee gobolka gedo taliyaha ciidamada xasilinta degmada garbahaaray ee gobolka gedo aadan cabdi xirsi oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa in deegaanada hoostaga degmada garbahaaray laga fogeeyo ururka al-shabaab aadan cabdi xirsi ayaa sheegay in al-shabaab ay kala wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ahi oo ay shacabka ku dhibaateen jireen sida uu hadalka u dhigay ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyay howlgallada qorshaysan ee ay ku beegsanayaan ururka al-shabaab kaasoo ka socda qaybo ka mid ahi gobollada dalka xog xasaasiya amar uu bixiyey fahad yaasiin oo lagu dabarjarayo ciidanka muddulood oo dhaqan galay islamarkaasina tallaabtooda iminka ay qaadeen qaar ka mid ah saraakiishii la amray
waxaa dhaqan galay qaybtii ugu horeysay amar ka soo baxay dawladda Soomaaliya kaas oo lala wadaagay saraakiisha amniga Soomaaliya kaas oo lagu beegsanayo saraakiil sarsare iyo ciidan ay wataan saraakiil reer Muddulood ahi amarkani oo la soo saaray todobaadkii hore ayaa daba socda dagaalkii ka dhacay waqooyiga Muqdisho waxa uuna ahaa in la weeraro ciidamo maleeshiyaad ahi oo ku kala sugan deegaanada Jasiira iyo Gubadley oo ku yaala duleedka waqooyi iyo koonfurta Muqdisho ciidanka booliska Soomaaliya ayaa weeraray ciidamo maleeshiyaad ahi oo deganaa deegaanka Jasiira waxaana xigay in habeen hore uu dagaal kooban halkaasii ka dhacay dagaalka kale ayaa sidoo kale doraad ka dhacay deegaanka Jasiira kaasii oo dhexmaray isla ciidamada booliska iyo ciidamo maleeshiya beeleedkii halkaasii ku sugnaa wali dawladda kuma dhiiran weerarka ciidamo ku sugan meelo badan oo ka mid ahay waqooyiga Muqdisho kuwaasi oo la rumaysan yahay inay aad ugu badan yihiin uguna hubaysan yihiin kuwa Jasiira jooga isla markaasina aan loo babac dhigi karin hase yeeshee ciidanka ku sugan waqooyiga Muqdisho ayaa ka hor inta aan la soo weerarin waxay doraad weerareen degmada Kaaraan oo qaybo ka mid ahay magaalada Muqdisho qabsadeen isla markaasina markii dambe halkaasi odayaasha ay ka saareen maleeshiyaadkani la amray in la weeraro ayaa la sheegayaa in deegaanada xeebta ahi ay kala soo degaan qaad badan oo laga keeno dalka Kenya kaasi oo hore dalka loogu mamnuucay arrimahani ayaa magaalada Muqdisho aad looga hadal hayaa waxaana isa soo taraya cabsida laga qabo in dagaalada ka dhacaya duleedka Muqdisho ay ku soo fidaan gudaha caasimada Muqdisho labada ciidan ee ku kala sugan labada jiho ee weerarka loo qorsheeyay ayaa ka soo jeeda beesha Abgaal gaar ahaan Wacbuudan Abgaal waxayna isugu jiraan Daa'uud Mataan Cabdulle iyo Maxamed Muuse sidoo kale warkayna xalay ayaan ku sheegnay ciidamada ka imaaday shabeelooyinka oo taageersan musharaxiinta mucaaradka ay ku soo qulqulayeen magaalada Muqdisho hase ahaatee jabhadahani duleedka Muqdisho ayay degan yihiin rag aad u hubaysan Muqdisho ayay soo galeen xaalka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasin waa loo yaabaa dhinaca kale gudoomiye Cabdi Xaashi oo shaaciyay in tallaabo halis ah uu qaaday madaxweyne Farmaajo isla markaasina dalka uu gacantiisa ku burburinayo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuu shalay ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka hay'adaha dastuuriga ah ee dalka isla markaasina uu doonayo in uu dalka burburiyo gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii uu shalay madaxweyne Farmaajo ku saxiixay dib u dhigista ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka u yaalla sidoo kale waxa uu sheegay in shaqadaasi loogu talagalay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina uu madaxweynuhu si baal marsan shuruucda dalka u saxiixay go'aankaasi shalay ay ahayd markii Xasan Sheikh Maxamuud uu si weyn ugu soo horjeestay isla markaasina asigoo xanaaqsan amar iyo digniin u diray madaxweyne Farmaajo isla markaasina sheegay madaxweyne Farmaajo waad inaad ka laabataa saxiixaasi Cabdi Xaashi waxa uu yiri anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare isla markaasina gudanaya waajibaadka isaaran waxaan halkaani ka cadeynayaa inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay jiray tanka dastuuriga ah ee hay'adda dawladda federaalka Soomaaliya isagoo si ula kac ah u sameeyay xad gudubyada kala ah hor istaagid xil gudashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xil saaran dib u eegista wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambeys ahay loogu ansixiyo dastuurka dalka ayuu yiri gudoomiye Cabdi Xaashi sidaas daraadeed xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka mana laha wax raad sharci ahi ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiyaha aqalka sare isagoo sii hadlaya ayuu yiri go'aan kasta oo ku saabsan maaraynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka waxaa si gaar ah ugu xil saaran labada aqal ee baarlamaanka federaalka sida ku cad qodobka 63aad iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku meel gaarka ah iyo abraaca dastuurka ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku meel gaarka ahi qoraalka shalay ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yiri iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 136aad ee dastuurka ku meel gaarka ay madaxweynuhu waxa uu dib u dhigay ansixinta dib u eegista dastuurka waxa uuna baarlamaanka 11aad u gudbiyay qabyo qoraalka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ansixiyeen guddiga la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo ay la socoto warbixin faahfaahsan habraaca ansixinta dastuurka ku meel gaarka iyo qabyo qoraalka 3aad ee dastuurka ku meel gaarka ah si loo dhammaystiro looguna ansixiyo muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad ayaa lagu yiri filla Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo isna si adag uga hor yimid dekreetada madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ka tallaabay sharciyadiisa islamarkaasina uu dhacay tan baarlamaanka isagoona ku eedeeyey in tallaabadani uu ka damacsan yahay diktooriyad cusub sida uu hadalka u dhigay islamarkaasina aan marnaba laga yeeli doonin si kastaba ha ahaatee xaaladda Soomaaliya ayaa cakiran fadlan cala sida media uga imaa war xaqiiqo ah oo degdeg ah isla markaasina sugan fadlan nala joog.